madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa magaalada muqdisho ka furay kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare ee dowladda soomaaliya madaxweynaha ayaa khudbad u jeediyey amaba khudbad ka jeediyey fadhiga golaha waxaynu uga warramaya wariyaheenna cali suxeyfa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya kadib markii maanta ay kulan ku yeesheen magaalada muqdisho xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxay ka hadlayeen arrimaha ku aadan sidii loo dardargelin lahaa hoosha adag ee xilligan horyaala xubnaha aqalka sare ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee jamhuuriyadda soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaari waxa uu sheegay islamarkaana uu ballanqaaday in wadashaqeyn wanaagsan uu dhexmari doono baarlamaanka aqalka sare iyo baarlamaanka golaha shacabka in laba aqal ama aqal sare waa markii uga horreysay taariikhda soomaaliyeed lagu sameynay ma rabo inaan ku dheeraado arrinta maadaama waqtiga uu soo gaabtay waxaa mudane madaxweyne hortaada aan ugu ballanqaadaya dhammaan shacbiga soomaaliyeed iyo aqalka sareba in golaha shacabka si wadaninimo ku dheehan oo daacad ah iyadoo loo danaynayo wanaagga iyo danta iyo wanaagga guud ee ummadda soomaaliyeed in aan la wada shaqayn doono aqalkan sida ugu wacan ugu degan ugu hufan ugu mihnadyahannimo ah aan ula shaqayn deen ayaan hortiina ku ballanqaadayaa hadafkii hadallada bannaan ka soo socda oo lalee labada aqal ma wada shaqayn doonaan hadal xumo lagu waah arrintaas wax ka jira ma jirto ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya isagoona halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey waxa uu soo hadal qaaday horumarada xilligan ka jira soomaaliya waxaana golahan looga fadhiyaa oo u yaalla howlahan dib u eegista dastuurka oo ay tahay in labada gole ay si wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan oo ay ka saxaan dastuurka wadatashi iyo kuurgelid xaaladda siyaasadda iyo dhaqan dhaqaale ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah dejinta hannaan awood qaybsi oo dhex mara dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah hannaankaas oo ay tahay mid lagu saleeyo is-aaminid iyo danta qaranka soomaaliyeed cali ibraahim cabdulaahi cali suxayfa puntland tv magaalada muqdisho